jawiga muqdisho ayaa maanta ka duwan sidii hore kadib markii roobab taqabo fara badan ay ka daeen magaalada muqdisho waxa roobabkan ay yareeyeen isu socodka gaadiidka dadweynaha iyo kuwa sida gaarka loo leeyahay wadooyinka muqdisho gaar ahaan qayb ka mid ah wadada makaal mukarrama waxa ay noqotay biyo fariisi iyadoo gaadiidka maraya ay dhibaato ku qabeen isticmaalka wadadaasi waxaa sidoo kale la arkay gaadiidka muqdisho loogu yaqaan bajaajka oo ay ku adag tahay inay maraan wadada maadaama biyo badan ay fariisteen qaar ka mid ah wadooyinka muqdisho wadayaasha gaadiidka yaryar ee bajaajka oo diiday in aan codkooda baahino ayaa sheegay in dhibaatooyin waaweyn ay ku qabaan qaar ka mid ah wadooyinka oo isugu jira kuwa biyo fariisteen iyo kuwa gabi hama burbursan si kastaba ha ahaatee marka ay roobab ka da'aan magaalada muqdisho waxaa go'a wadooyin fara badan waxaana qaali noqda lacagaha lagu raaco gawaarida BL-ka loo yaqaano ee muqdisho ka shaqeeya axmed xasan ibraahim somali news muqdisho